waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood isyar dul taago. Xalay waxaynu ka hadalnay 4 sano dhaqaalaheennu halkuu soo maray baan xalay ka hadalay. Deyn cafinta iyo halkay maraysa baan ka hadalay. 5 bilyan iyo 300 milyan halkay ku dambeeyeen iyo ayaan ka hadalay. Waxaa kaloo ka hadalay dhaqaalaheenna koriddiisu gaarka iyo finansku halka u marayaan ka hadalay. Halkuu ka soo bilaabmay lacagta la ururiyay dakhligeenna gudaha oo aka keliya ee la tiriyo wixii dibadda laga keena wax kale weeye, laakiin waxaa la tiriyaa waxa weeye adigu maxaad iska soo ururisay baa la tiriyaa. Marka markaad ka soo bilowdo bishii January sanadkii 2017 ilaa maanta 100 iyo 150 ayuu kordhay, sidaan xalay idiin sheegay. Waxaa kaloo idiin sheegay budgetka gaar ahaantiisa isaga laftiisu markaad eegto isaguna intaa in ka badan maanta uu bilyan ku dhow yahay, bilyan ku dhow yahay markaad mashaariicda ku to. Halkan ka soo bilownana ay ahayd 140 iyo 120 meelahaas. Marka really wax badan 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 oo positive ah ayaan sheegnay. Waxaa kaloo sheegnay coronavirus-ki iyo arrimihiisii iyo sida dowladdu qaybta weyn uga qaadatay inay koskiisana madaxa u dhigato. Waxaa ku baxaya iyo kharashka ku baxaya iyo oxygen-ki waxaa dowladdu ka qayb qaadato inkastoo caawimo aan helay. Waxaa kaloo idiin sheegnay in dadka Soomaaliyeed cuntada ay cunaan maalinlaha laga daayay cashuurtii laga daayay. Waxaa idiin sheegnay briiska 100 kiiba 100 laga daayay, dadku briis bay cunaan Soomaalidu sida ogtiin 100 kiiba 100 laga daayay si layskugu dayo inaan asxaarta suuqu aanay sare ugu kicin oo aanay danyarta aanay dhibaato u imanin. Briiskii laga daayay, in timirtii laga daayay, in burkii 100 kiiba 100 laga daayay, burkii saliidii laga daayay. Taasi waxaa nagaga baaqday sanadkiina dhaafay. $10 milyan baa nagaga baaqday. Haddii ay lacag la'aani jirtay, waad garan kartaan inaanu ku dhegi lahayn intaa inaanu soo qaadano. Dowladdu ma lacag laato. Meelo fara badan baa dowladdu wax ka soo galaan, gaar ahaan markaanay masuq ahayn sida dowladdani tahay oo cid waliba ogtahay inaanay masuq ahayn. Gaar ahaan markaan masuq jirin, dowladdu way qalqalooyin badan tahay, way jeebada badan tahay. Marka wax dhammaanaya oo iska dhammaanaya oo ku dhammaanaya ma jiraan. Waxaa kaloo xalay aan idin sheegay anigoo soo koobaya sheekhow inaan maanta bilaabayno inaan bixino mushaarki. Maanta waa 25 wey, ma garanayaano inta dowladooda 25 bilowda yaa ma garanayo. Afrikaan badan badan baan ka shaqeeyey, 30-keeda ayaa laga bilaabay mushaarigu. Maanta waxaan bixiyay ciidamadii intoodii badnayd baan maanta bixinay, sidaan idin sheegay. Bishii 5 cishaa ka hadhay, maanta waa 25. Shabta kalena wixii kale ayaan isku wadnaa inaan bixino. Bisha kalena saasoo kale, ta kale saasoo kale, ta kale saasoo kale. Runtu waxay tahay waayo sheekhow iyo dadka ku dhegeysanaya in hosta laga xariiqana ah waxa weeyaan maanta halkaan marayno dakhligeenna aan soo ururinaa kuma filla inuu dowladda oo dhan ka fargarayo. Waa koraynaa, saasaan koraynaa maanta inuu dowladda oo dhan ka fargarayo. Marka waxaan xalay idinku boorinay, maantana idinku boorinaya kabka miisaaniyadeed ee adduunyada kale aan ka baryayno in Soomaalidu bixiso oo dabeetana istiqlaalkeena lasoo noqono, istiqlaalkeena lasoo noqono unbay arrintu tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrin xalay aan sheegay oo malaha si kale loo fahmay oo sagxadda lagu socdaaya. Sagxadda lagu socdaa macnaheedu runtii waxa weeye waa gaari aan xawligii loo baahnaa aan ku socon ayaa la yidhaahdaa sagxadda ku socdaa. Gaarina wuu banjaray, ma dhaqaaqayo, midna sagxadda ku socdaa uu socdaa weli. Laakiin waxaa loo baahan yahay in ma garanaysa inaan la daba teegaaro. Waxaanan uga jeeday simply waxa weeye dadka Soomaaliyeed baa waxaan ku baraarujinayaa oo ku boorinayaa, ku dhiirinayaa inay jeebka gacanta geliyaan oo aanan cid kale u baahan oo xornimadeenna iyo sovereigntigeena lasoo noqono ayaan runtii aan ku boorinayay. Wax kaloo meesha ku jira ma jiraan. Lacag la'aan dowlad koraysaanahay, of course dowlad koraysaanahay, waxaan galay iyo waxaan gudnaba waa la yaqaanaa. Laakiin maanta wax laga baqo oo xoog looga baqo ma garanaysaa dhibaato weyni inaan jirin. Waxaa ku cadday inay maanta mushaaradii bilaabay berin saasoo kale samaynayna, ta kalena saasoo kale samaynayna. Hadii la yidhaahdo ilaa iyo sanadka aakhirkiisa ayaa plan noo yaala, plan A iyo plan B, intuba ay tahay in mushaarka la bixiyo iyo wixii kale loo baahan yahay. Marka intaasaan anigu odhan lahaan kusoo gabagabeynayaa, hadday wax jiraanna waan kusoo noqonayaa. Waxaan mar labaad weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed, you chip in, jeebka gacanta geliyo $2, $3 waxaadaysa bishii ku shub. Anan ballan waxaan qaadaynaa anaguna inaan si daahfuraana idinla shaqayno,
cid alle ciddii wax shubtay ogaato la agtaa wax lagu falayo